koox hubeysan ayaa weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ku qaaday gaari bas ah oo marayay ismaamulka Lamu ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya ismaamulka Lamu ee dalka Kenya, kooxa hubeysan ayaa dhabaha u galay bas ku socdaalayay deegaan ka tirsan ismaamulkaasi, iyagoo qaarijiyay ilaa iyo 3 ruux isla markaana dhaawacyo u geystay 3 qof oo kale, iyadoona aan la xaqiijin cidda ay ka tirsanaayeen kooxdaasi. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxa booliiska ismaamulkaasi Irungu Macharia, kaasi oo xaqiijiyay in arrintan ay dhacday balse baaritaano xoogan ay ku wadaan sida ay wax u dhaceen. Baska wadada loo galay isla markaana qaar ka tirsan dadkii saarnaa la toogtay ayaa waxa uu ka yimid magaalada Mombasa isagoo ku sii jeeday ismaamulka Lamu. Sidoo kale waxaa dad goob joogayaal ay sheegeen in markii dhacdadan ay dhacday kooxii dhibaatada geystay halkaasi ay isaga baxsadeen, iyadoo ciidamada booliiska wax ka badan 20 daqiiqo kadib halkaasi ay soo gaareen. Falalkan ayaa dhawaanahan waxaa deegaana ka tirsan ismaamulada waqooyi bari Kenya ka fulinayay ururka Al-Shabaab, inkastoo ilaa iminka aysan si rasmi ah u sheegan, haddana qaar ka tirsan laamaha ammaanka ismaamulka Lamu ayaa la filayaa saacadaha soo socda in ay bayaan ka soo saaraan weerarkaasi cidda geysatay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Fannaanka Qadar Kenyo ayaa muddo 3 maalin ah ku xiran magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya. Wararka laga helayo waddanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda waddankaasi Addis Ababa, ayaa waxay sheegayaan in muddo 3 maalin uu ku xiran yahay fannaanka Qadar Ibrahim Kiyo, kaasoo la sheegay in ay xabsiga u taxaabeen laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Itoobiya. Qadar Kiyo ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ay qabteen, isla markaana ay xabsiga u taxaabeen halkaasi oo muddo 3 maalin ah uu ku xiran yahay. Waxaana la qabtay xilli uu safar ku marayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in fannaanka Qadar Kiyo loo haysto dokumentiye Itoobiyaan oo qaldan, kuwaasi uu ku safrayay isla markaana ciidamada ammaanka ay qabteen. Ilaa iyo hadda wax maxkamadda lama soo taageen, waxaana la filayaa in la soo taago maxkamad dhowaan fannaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in fannaanka loo qabtay loo yaro u doodi doona marka la soo taago maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaan weli ka hadlin xariga dalka Itoobiya lagu geystay fannaanka Soomaaliyeed Qadar Ibrahim Kiyo, kaasoo galay xariggiisa maalintii 3-aad. Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana gobolka Bay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay weerar toddobaadkan ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Axmed Saadiq Yiro ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Goofguduud Buuray oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in jab aad u xoogan ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona sheegay inay ka dileen dagaalamayaal aad u fara badan, kuwa kalena ay dhaawaceen. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ayagoo garabsanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, Al-Shabaab ay jab lixaadle ugu geysteen deegaanka Goofguduud Buuray. Iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM isgarabsanaya, ay toddobaadkii la soo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofguduud Buuray oo qiyaastii u jirtay 30 kilomitir degmada Baydhabo, halkaasoo ay isku dayeen shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aad u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helayo ay intaas ka sii badan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay wasiirka inuu kulamo kula soo qaatay magaalada Muqdisho
oo nakagala soo hadlay madaxda ugu sareysa qaranka sidii la isugu furi lahaa wadooyinka xirxiran ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo guud ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin guud uu ka bixiyay safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu la kulmay madaxda qaranka wadahadal dheerna uu la soo yeeshay sidii guud ahaan balalo dagaalamay lahaa shabaab iyo sidii jidadka la isugu furi lahaa isagoo madaxweynaha uu sheegay in ciidan tiro 400 ah oo loo tababaray booliska Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose uu soo xiray tababar in muddo ahba uga socday xarunta booliska Soomaaliyeed uu u soo xiray madaxweynaha iyadoona la filayay ciidankaas inay ku filnaan doonaan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose kalana shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee deegaankaas ku sugan hadalkan ka soo yiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iimaanaya ayadoo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqii ciidan laga dareemayo gobolka Bay kaas oo ku aadan xog ay sheegeen lamaha amniga in ay heleen oo ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab tiro aad u fara badan oo ka mid ah dagaalamayaashooda inay soo galeen gudaha gobolka Bay ayagoona tilmaamay inay ka hortagi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la sheegay inay soo galeen gobolka Bay walow aanan si rasmi ah loo shaacin goobta ama deegaanka ay yimaadeen Axmed Cabdul Qadir Yarow Ahmed Sadaq Radio Kulmiye Bay Dabo war soo baxay ayaa sheegay in Sheikh Muqtar Rubu Cali Abu Mansur uu maanta ku saddex ka soo man yahay cuntada sabab la xariira xarigiisa oo muddo sanad iyo bilah laga joogo Sheikh Muqtar Rubu ayaa xabsi guri ku ah guri ku dhex yaala fila Soomaaliya halkaas oo in muddo uu ku xiran yahay Nuno Cali oo ka mid ah heeladiisa ayaa idaacadda Kulmiye arintan u xaqiijiyay muddo saddex maalin oo maanta muddo saddex ay ku tahay sheekh wuxuu ka soo maray cuntadii mana garan karno sababaha cuntada uu soo maray oo dhabta ah marka waxaan soo gaaraysaa arintaasi maxay ahayd fooshaxan awalba sheekh wuxuu xirnaa u afduubnaa farmaajo marka arintaasoo jirta marka idinku ma la kulantay inuu sheekha ma u tagteen sheekha meel uu ku xiran yahay meel kale ma ogin laakiin xogta hoose aan helayno oo aasaas noo sheegayso inuu sheekh cuntada ka soo maray muddo saddex maalin gudahooda waa gartay marka sababaha uu cuntada uga soomay waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in sheekhu uu doonayo in xabsiga laga sii daayo ama xabsi guriga uu ku jiro idinku sidaas maad u maqasheen warka anaga warka waxaan ugu soo gaaray oo keliya in sheekhu cuntada uu ka soomay saddex maalin ka soomay yahay marka cid rabta in xabsi ku sii jirtana ma u malaynaya adduunka inay jirto waxaan jeedinayno waxay tahay haddii oo sheekhaas uu xabsigaas ku dhinto farmaajo aan kula xisaabtami doono haddaan nahay ehelada sheekh codkaasi waxa uu dambeeyay warkii Sheikh Muqtar Rubu Cali Abu Mansur oo maanta ku saddexaa cuntada uu ka soomay yahay markana Somaliland Cornel Caare ayaa ciidamadii uu hoggaaminayay hubkiisa ku wareejiyay Somaliland Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan hargeysay nooga soo diray 900 askari oo ka tirsan jabhadii Cornel Caare ee ka dagaalamaysay gobolka Sanaag Baragiisa ayaa maanta waxaa lagu soo wareejiyay ciidamada militariga Soomaaliya ciidankan oo ku sugnaa duuleedka magaalada Ceeri Gaabo waxaa la wareegay madax dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliland ee halkaas ku sugan Cornel Caare oo halkaas muddo 2 sano ah ku dagaalamayay jabhadiisu ayaa sheegay in 900 iyo tignika uu ku wareejinayo uqaasha ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaalila maanta waxaan ku wareejinayaa ciidankii jabhadii dulmadiid oo afar fadhiya ciidanka ilaaway halkan waxa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technika laba fadhi waxa jiraan xeebta waxa jira urur bool joogay wuxuu soo galiyaa caawa beesha la yiraahdo Alban isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yiraahdo tirada ciidankaasi 800 wey tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical sar 900 wey intaasan maanta idin ku wareejinaya sanadihii u dambeeyay ayaa ciidamada militariga Soomaaliland iyo jabhada Cornel Caare oo ka go'aysatay ciidamada militariga waxa ay ku dagaalamayeen deegaanada gobolka Sanaag halkaasii oo taliyahaasi sheegay in cadaalad darro ay ka jirto Soomaaliland iyo ciidamada militariga dhexdeeda isla markaana aanu ka mid ahaanayn isagoo dagaalo sheegay inuu kula jiro xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu dalka ka tirtirayo
أصي أشي هسيس كاي قارين حكومة دا سومالي لان يجب هادا كورنيل عاري أيا وحا كدن بيسي كدن مركي مدح رقميت كوكسو تشيدو كورنيل كاسي أي هشيس دح ديقان ساقا يو حكومة دا ودا هادا لانا وسعدين مدى أفر بلودا إلياس عبد علي الراديو كلمية هرقيسا محكمة دا عيدا مدى غالب كسيدا أيا ماانتا حكم كوري دي سرقال كتير سنة دا قال ما ياشا الشباب عبد الله نور علي أيا وركاني نوفا فاهينيا maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 29aad ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday sarkaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaarkan la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa lagu magacaabaa Muuse Mataan Cali Muuse Dheere, waxaana lagu riday xukun dhan 15 sano oo xabsi ciidana. Ninkan ayaa la sheegay in laga soo qabtay intuu u dhaxeeyay deegaanada Buurweyn iyo Show oo hoos yimaada magaalada Buulbarde ee gobolka Hiiraan, isagoo ku hubaysan bambagacmeed. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Maxamed Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday sarkaalkan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad aqaabeedkii loo haystay eedeysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere 22 jir ah ina Aamino Xaaji Maxamed deegaanka Buurweyn ee hoos timaada degmada Buulbarte ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, lagana soo qabtay inta u dhaxeysa deegaanada Shaw iyo Buurweyn oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, asagoo ku hubaysan bam gacmeed ama bam F1. Markay dhageysatay qiraalka eedeysan ee Muuse Mataan Cali Muuse Dheere ee uu garsoorka ka hor cadeeyay ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sheegayna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo qabteen asagoo maraya wadada u dhaxeysa deegaanada Buurweyn iyo Shaw. Markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxa ay maxkamadda ka hor cadeeyeen in la soo qabtay Muuse Mataan Cali asagoo ku socda wadada u dhaxeysa Buurweyn iyo Shaw, kuna huweysnaay bambo F1 ah iyo galkeeda. Markay ciidanka arkeen isku dayay in uu ka baxsado, asagoo ordayna ay ku dhufteen xabad AK-47 ah markay aragtay. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u cadaatay in Muuse Mataan Cali Muuse Dheere uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dambiile Al-Shabaab Muuse Mataan Cali Muuse Dheere 15 sano xabsi ciidan ah. Maalmihii u dambeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 29aad waxa ay kordhisay xukunada ay ku ridayso xubnaha lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda ee dadka shacabka ah u geysta dilalka.